madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo kala duwan ku galaabixinayay qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka soomaaliland ayaa uu ku soo gaadhay magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar. madaxweynaha soomaaliland oo saqdi dhexe xalay soo gaadhay magaalada caynaba ayaa wax ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada caynaba. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada caynaba kala kulmay soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd, iyadoo ay kumanaan ka mid a shacabka reer caynaba oo ku libisnaa calanka jamhuuriyadda soomaaliland oo hirtii waaberay ee saaka isugu soo baxay afaafka hore xarunta dowladda hoose ee magaalada caynaba, halkaasoo loogu talagalay in madaxweynaha soomaaliland uu kala hadlo shacabka ku dhaqan gobolka saraar. shacabkan tirada badan ee kumanaanka gaadhayay ayaa lulayay caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda soomaaliland iyo boorar waaweyn, kuwaasi ay ku xardhan yihiin halkudhigyo kala duwan, kuwaasi oo ay ku taageerayaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland, islamarkaasina ay ugu muujinayaan taageerada la xaad kale ay u hayaan madaxweynaha qarankooda soomaaliland. madaxweynaha reer caynaba ayaa ku luuqaynayay halkudhigyo yeeraya suugaaneed, kuwaasi oo dhammaantoodba laga dhexdhehanayay kalgacalka wadananimo ee shacabka ku dhaqan gobolkani ay u qabaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo xukuumaddiisa, iyagoo ugu hambalyeynaya waxqabadka ballaadhan ee ka fulisay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka soomaaliland. shacabka reer caynaba ayaa maanta waxaa u sii dheeraa soo dhoweynta madaxweynaha, iyagoo ay adeegsanayeen gammaanka fardaha, kuwaasoo dhex socday kumanaankii shacabka ahaa ee reer caynaba ee iyagu soo dhoweynta ka qayb qaadanayay. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo waftigiisan ballaadhan ee horkacayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee magaalada caynaba, halkaasi oo shacabka reer caynaba uga jeediyey khudbad. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa intii aanu soo gaadhin madashan wuxuu xadhigga ka jaray dhismayaal iyo mashaariic kale, kuwaas ay ka mid ahaayeen saldhigga booliska magaalada caynaba, xarunta maxkamadda gobolka, xarunta qaybta booliska, dhismaha maxkamadda degmada, kuwaasoo dhammaantoodba ay hirgelisay xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne axmed siilaanyo, isagoo sidoo kale dhagax dhigay dhismayaal loo dhisaayo garoonka kubadda cagta magaalada caynaba iyo dhisma loo dhisaayo wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka saraar. waxaana munaasabadda sidoo kale hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda alnuur, iyagu guuleystay qandaraaska dhismayaashan cusub ee madaxweynuhu maanta xadhigga ka jaray. waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha ugu dambeyntii ay ka qabsantay afaafka hore xarunta dowladda hoose ee magaalada caynaba, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweynaya halkaasi madaxweynaha iyo waftigiisa uga jeediyey maayirka magaalada caynaba axmed qani cabdi xaaji yuusuf, kusimaha guddoomiyaha gobolka saraar ibraahim jaamac maxamed, cuqaal waxgarad iyo sulaadiin ay ka mid ahaayeen sultaan cabdiraxmaan qodax jaamac iyo sultaan cabdilaahi sultaan cali, kuwaasi oo dhammaantoodba madaxweynaha soomaaliland ku soo dhoweeyey xarunta gobolka saraar ee magaalada caynaba, waxayna dhammaantoodba si iskumida uga hambalyeeyeen madaxweynaha qarankani axmed maxamed maxamuud siilaanyo inuu yahay halyay qaran oo ka soo baxay taladii shacabka soomaaliland ay u dhiibteen. mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaaga ballaaran yaa dalka iyo dadkaba u qabatay intaad xilka haysay. yaan horena loo qaban roji dib in loo qaban doonee, laakiin hore wax u qabtay oo dambe lama oo hore wax u qabtay lama arag kor ahaa ee haystay aad u guulgelaysid. wuxuu maanta gobolka salaar diyaar u yahay horumarka iyo siyaasadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud inuu la shaqeeyo ayuu diyaar u yahay dhammaan bulshada gobolka. gobolku u baahan yahay annaga iyo wasiirada iyada hoosiga wada hadli doonta oo shirtiina siyaasadda kusoo galay. salaam calaykum madaxweyne. ku soo dhawo gobolkii saraa waa goboladii codka ugu badan aad ka heshay haddeedna aad ka heshay salaadaadkii waa doofisay somaalilan waanu aragnaa hadday wadooyin tahay wadada xerigaalood maa kun wadoo kalaa jira oo uu madaxweynuhu fuliyey oo tal ninba meesha bugtaansanay dilbashaee wadada adheer ee aad taabatay ee bilowday ee weli wado ee yaa karaa programkii ingiriis wixii ka dambeeyey toomad kastaaba la timaadee aanda wax laga leexin ee maanta la arko markamaha laamiguu xaggaa iyo xaggaaba ka soo socdo saasaanu kaaga mahadanayna. iyadoo sidoo kalena abwaano iyo suugaan yahano kala duwan ay munaasabaddan ku soo bandhigeen gabayo iyo halkudhigyo kala duwan, kuwaasi oo ay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka soomaaliland. wasiirada arrimaha gudaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo howlaha guud iyo guriyeynta ayaa munaasabaddan hadallo kala duwan isaga dabamaray, kuwaasoo dhammaantoodba shacabka reer caynaba uga markhaati kacay soo dhoweyntan ballaadhan ay madaxweynaha qaranka soomaaliland u fidiyeen inay tahay tii looga bartay. mudane madaxweyne gobolka saraar
qabatay ay tahay wax horena aan loogu qaban. Dhammaantiina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka reer Cayaanba ku tilmaamay inay yihiin kuwa baaldahaba kaga jira taariikhda Soomaaliland, isla markaasina mar walba lagu xasuusto kaalinta mugale ay kaga jiraan horumarka Soomaaliland. intii aan fiirinay joognay sida aan soo dhawayseen aad iyo aad baan ku baahanaynaa wabaxaysan wasaaradii iyo madaxdiyada mas-uuliyiinta aad qaadashay baahiyaha dalka jira waa ognahay waxyaaba aanoo sheegteen waan tixgelinaynaa waana ku xisaabtamaynaa insha allahu tacaala waxaan kuri jeerinaa waraaq iyo sharaad iyo qiima ayaan kuri jeerinaa waana baahiyadana waan tixgelinaynaa waan ku xisaabtamaynaa waxaanu ka qaban karo waana ku qabanaynaa waxaan isu ognahay wadajir iyo wada shaqayn inay dalka iyo dadkeennu wada jeedo nabadgelyo wada yeelano meel ugu soo wada jeedno midowno gacmaha isqabsano ayaynu baahanahay aad iyo aad baan. Madaxweynaha ka hor waxaa munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan si rasmiya loogu wareejiyey lacag gaadhaysa $6,000 Mareykanka, taasi ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar ay ugu deeqeen wadada isku xidha gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag. Iyadoo ugu dambeyntiina maamulka gobolka Saraar iyo shacabka gobolkan ee shahaada sharaf ku maamuuseen madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ay sheegeen inay ugu garteen waxqabadka ballaaran ee uu ka muujiyey guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland. Waa Jaamac Boodacde, Cabdulaahi Cali Suudi, Axmed Saki Daahir Xasan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Cayaanba.